بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاودة يا الملك استون نجدا ونيسان ومركري برنامج كيني مقال قبل شدة وتدوال والبحر المرعة كدا وتان ستار تي في حرونتي سجود تلفشن كقول أي مجالات هالجيسة. طاودة يا السادة وقتين برنامج كمقال قبل شدة وبرنامج خصية أنت فربضنا كهلا سونت بيه باهيها قبل شدة كان هلا عريمها قبل شدة. تدوبات كم برنامج كمقال قبل شدة وحيقوم مرتيا ويجلق يبقى ذنيا isku xiraa hay'ada UNDP da iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada sidoo kale ah macalin ka dhiga jaamacadaha dal jaamacadaha magaalada Hargeysa macalin Khadir Iimaan ugu horeyn barnaamijka muqaalka bulshada iyo Star TV ba ku soo dhawow waa mahadsantiin aad baad mahadsantiin ekraan iyo TV ga guud ahaan shaqaalaheedu barnaamijkan muqaalka bulshada inta far badan waa barnaamij ka hadla soo tabiya amba qaada dhiga arimaha bulshada taasoo kolba aan ku soo casuunay cid aan isleenahay way u faa'iideynaysaa bulshada ugu horeyn waxaan doonayaa adiga iyo daawadayaasha iyo intii ku daawan sabasaad isku barataan inaad taariikh nololeedkaaga oo faahfaahsan aad la wadaagtid daawadayaasha aad ba mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mar labaad daawadayaasha iyo hawlwadeenka TV ga Star in magacaysay igraan idin sheegtay waa Khadir Iimaan ciga waa professor oo jaamacadaha wadanka ku yaala mid kamida wax ka bara special welba police iyo abaarso taj in waxaan ahay oo qabilsanaha arrimaha gender ka amba haweenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan isku xiraa hay'ada UNDP iyo wasaaradaas in afartii sano u dambeysay waxaan ka shaqeynay oon arrimaha xagga waxbarashada iyo jaamacadaha ayaan aad ugu badnaa iyo cilmi baarisa sidoo kale waxaan shahaadadii sare heerka labaad aan ku soo qaatay wadanka Uganda oo waxay ahayd project plan and management amba qorsheynta iyo maamulka wanaagsan sidoo kale waxaan ayadana jaamacadda Indege University in Kabala amba Uganda ku taala waxaan ka diyaariyay postgraduate diploma in counseling and guidance oo la xidhiidha social work oo inta badan aan hadda ku shaqeeyo sidoo kale waxay dadku ay yaqaananba social media arka waxaanahay qof inta badan qorasho kooyinka qiyaalka gaagaaban weliba la xidhiidha gaar ahaan arrimaha haweenka buuggii ugu dambeeyay aan qorayna waxaa laydhaa safarkii nolosha oo ka hadlaya maaragta uun qof noloshiis oo markii hore soo aad iyo aad u soo rafaaday markii dambena nolol weyn ka gaadhay intaas malaa way ku filantaan umaleynayaa isbarasho daawadayaasha waxaan filayaa inaad daawadayaasha iyo Khadir Iimaan ba ay si fiican isku barateen sidaan horeba kuugu sheegay inta fara badan barnaamijkan wuxuu khuseeyaa arrimaha bulshada hadba waxaan ku soo casuunay cidii aan isleenahay bulshada ayuu u faa'iideynaya toddobaadkan maxaad barnaamijka muuqaalka bulshada aad nagala qayb qaadanaysaa runtii aad baan soo dhaweynayaa in saxaafaddu ay diiradda saarto arrimaha bulshada oo inta badan saxaafadda bari ahaan tanba waxaa lagu eedayaa inay siyaasadda iyo maaragtay ay aad ugu milmeen laakiin waan soo dhaweynay barnaamijku uu noqdo barnaamij arrimaha bulshada laga hadlayo kolba dhinacyada marka la isleeyahay waa waxbay taraysaa bulshadii maanta waxaan doonaa inaan halkan anigu aan intu kala wadaagi doonaa sida caadi ahaan daawadayaashu inala daawanayaan bal heerka ka qayb qaadasho ee siyaasadda ee haweenku ay ku leeyihiin guud ahaan adduunka iyo gaar ahaan waddankeenna oo aan is leeyahay waa wax loo baahan yahay haddii la doonayo in dhinacyada kala duwan ee nolosha horumar weyn laga gaaro taasaan doonaa maanta bal inaan aniga ekraan qaada dhigno markaa waa si wanaagsan haddaba ugu horeyntii haweenku sidee bay uga qayb qaadan karaan arrimaha siyaasadda waa laba waxaan malaynayaa su'aal ba taas maaragtay ka horreysa oo bal darajada amba mustawaha ay haweenku siyaasadda amba nolosha public ah ay ku leeyihiin halkay taagantaba isweydiin leh horta adduunka guud ahaan 10 waddan ee ugu sarreeya marka la eego ka qayb qaadashada siyaasadda iyo haweenka saddex waddan oo Afrika ayaa ka mid ah marka waxaad arkaysaa 30% in ka badan inay yihiin Afrika tusaale ahaan oo kale adduunka hoggaaminaysa waddanka loo yaqaan Rwanda Rwanda waa waddan 1994 uu ka dhacay xasuuq oo burburay 100 maalmood oo keliya ayaa lagu dilay 8,000 oo qof waddankaasina aad buu u burburay haddana waad arkaysaa imanka waa in ka badan
بقول كي بشان يا كونتون يا هوين كيهين بارلمان كمرك الله يسوع جيو مرك تاس وحينات تسالة ونعكسن إن تسالة هو دنكا يسوعنا دنكا أن واحد بدن يسكت مدلل إسلام كي الله قارات أن أفريقيا سن قلبا كم دو ودنكا يسوعنا تطبات ودنكا صوت أفريقيا وودنكا يسوعنا تبنات إن مرك هو دم داس بع إن قد عددنا أفريقيا هاي عم بمسلمين هاي نقياس إن أنا نقول كرا ودم داس إن هرمر وين بيك قارن إن قد مرك الله يقعد درجة دينا waxa dhacday doorashadii baarlamaankii ugu horeysay inaga intii dib u soo noqoshada ee Soomaaliland waxa dhacday 2005tii waxa ku soo baxay doorashadaas laba haweena midii way way doorashadii waa xildhibaanadu way iska tagtay mid ba ku jirta marka boqolkiiba 000 ee baarlamaanka ay ka noqonayaan gabadh ba guurtida mar ayaduna ku soo biirtay ayaduna waa aragtay way iska tagtay arimo dhaqan awgeed gulaha deegaanka u dambeeyay kii ka horeeyay waxay ahaayeen dumar ku gulaha deegaanka laba in kii ka dambeeyay waxay ahaayeen 10 in 10 kii mid ba iskaga tagtay waa 9 imaka in marka aad garanaysaa dee waa hadii la isu wada geeyo aggregate koodan la isku wada daro waa 2.000 ayey noqonaysaa in xagga marka la eego de hal agaasimo agaasimayaasho guud hal gabadha ayaa ku jirta oo kaliya marka ayadana waad garan kartaa darajada ay leedahay wasiiradu waa laba inkastoo bilowgii madaneen xukuumadda siiraan iyo ay maaragtay xoogaa natiijo fiican laga gaaray laakiin haddana waxaad moodaysaa uun dhaqankii iyo wuxuun baa hoos loo soo daadagay marka laba ay marayaan marka darajadu halkaas ay maraysaa shaqaalaha markaad eegtid kama badna haweenku shaqaalaha marka loo yaqaan civil service in statistics aan ka helay 30% wax ka yar bay haweenku ay ka yihiin dowl public institutions ka haweenka ka shaqeeya markaas waa inaasaan ku soo koobi lahaa intaasi aasaa Afrika ahaan bay ahayd dalkeena haweenku siyaasadda intee bay kaga jireen waan ku sheegay waxaan doorashadii baarlamaanka ugu horeysay 2005tii laba iyo 8 xubnood ayaa u cararay inay noqdaan wakiilada baarlamaanka laba haweena ayaa ku soo baxay labadii hal gabadh uun baa joogta baar golaha deegaanka kii ugu horeeyay golaha deegaanka dhacay xilliga jiceer uu ka ahaa maayirka laba haweena ku soo baxay 2012kii oo tirada golaha deegaanku ahay 357 toban haweena oo keliya ayaa ku soo baxay imikana waa 9 oo mid way iskaga tagtay wasiiradeena hadda waa laba waad garan kartaa inta wasaaradood aynu leenahay darajadu ma gaadho xitaa maarta 1.0 agaasimiyaasha guud hal agaasime oo haweena ayaa ku jirta dowladda xilligan agaasimiyaasha caadi ahaan agaasimo waaxeedka aanba kuwa loo yaqaano maaragtay qaybeedka kama badna boqolkiiba maaragtay 15 marka la isu geeyo dhammaantood darajadood markaas halkaasay maraysaa laakiin marka dhinaca kale laga eego amba demoratization processka habka ay uga qayb qaataan inta badan haweenku waxa weeyaan waa codeeyayaasha ugu badan ayaga iyo dhalinyarta marka la isu geeyo waa dareemi kartaa maaragtay marka lagu jiro safafka cidda kulaylka dhaxanta iyo dabaysha doorashooyinka u adkaysanaysa waa haween haddana maaragtay doorkoodii xagga inay maaragtay go'aan gaarista golayaasha qaranka kuma jiraan aadna uguma muuqdaan aad u hooseysa marka darajadaasi waa darajo aad u hooseysa sax haweenku waxaa la dhahdaa waa lafdhabarka adduunka oo kale caalamkana si wanaagsan ayay ka siyaasad ahaan uga qayb qaataan marka maxay tahay caqabada ka hortaagan in ay Soomaaliland haweenkooga ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda oo ay sida caalamka oo kale iyaguna iga dhex muuqdaan haddu malaynaysaa aasaas fikiran way ka daba imanaysaa maaragtay caqabad dhaqaalna way jirtaa caqabad bulshana way jirtaa laakiin haddana waxaad moodaa intaasoo dhami inay ku soo ururayso uun dhaqanka tusaale ahaan dee inta badan dadka ina matala amba baarlamaanka amba wasiirada amba golaha deegaan kale inta badan intayna xisbiyada soo gaarin waxa soo xula madax dhaqameed madax dhaqameedna lagama yaabo inuu ilaahdo gabadh bay matalayso oo uu soo xulo oo xisbiga uu keeno inta badan xisbigu wuxuu doonayaa inuu soo baxo oo ay demaragtay populationka ku dhisan qabiilku inay taageeraan marka inta badan dhaqanka iska jira ah inaan gabadhna maaragtay la taageerin waxaa kale ayaduna fara controversialka ee iska soo horjeeda student waxa weeyaan ayaduna waxaad moodaa marmarka qaar in la adeegsado isku milmaan dhaqanka iyo diintu tusaale ahaan kale waxa
waxaad odhanaysaa markay gabadhiisa soo sharaxayso lama ogola in gabadhii soo baxdo inay banaanka timaado. Laakiin marka la doonayo musharax amba qof madaxa oo mansab haya oo lasoo dhaweynayo waa la ogolayn soo baxdo oo ay u ciyaarto oo ay u dabaaldegto. Laakiin ayad marka xil doonayso lama ogola in soo baxdo. Marka maaragtay de waa la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan ayada. Laakiin arrimo dhaqan bay u badan tahay oo xagga dhaqaalaha caqabad baa ka haysata oo dhaqanka ka imanaysa oo de inta badan reerihii iyo waxa hor fadhiya waa madax dhaqameed oo go'aanka ka gaara siyaasadda. Ta xisbiyadii ayna doonaynay maaragtay ayaguna in dhaqanka bedelaan qabiiliga ah ee qabyaaladda wax lagu soo doortan ayaguna may bedelin waxa raacan uun sistamkii hore ah ama barnaamijkii hore ee jiray. Inta badan dadku waxay ku doodaan gabadha aan doonayo inaan soo saaro ama gudoomiyaha tusaale ahaan oo kale golaha baarlamaanka ku biirisa ama golaha deegaanka waa inay noqoto gabadh maaragtay qabiilkaygii ka dhalatay islamarka anagu qabno. Laakiin doorashooyinkii dhoweyd waxa dhacdayba in la arkay gabadh maaragtay aan cidina qabin oo faamiligiida ay ka dhalatay kasoo jeeda oo doorashadii u carartay oo haddana maaragtay caqabado dhaqan ay ka hor yimaadeen. Marka hadda waa arrin u baahan ayada lafteedu maartay inaan go'aan iska gaari karin laakiin cilmi baaris qoto dheer in la sameeyo weeyaan. Midda kale caqabada kale hortaagana waxa weeyaan ma jiraan midnimo ka dhaxaysa maaragtay haweenkii oo dhexdooda ah oo iskaashi saa isu jiraan ma jiraan. Tusaale ahaan oo kale xisbiyada markaad eegtid xisbiyadii waxay leeyihiin saddex garab. Waa garab caadiyo xisbiga dadka waaweyn tusaale ahaan iyo garabka dhallinyarta iyo garabka haweenka. Caadi ahaan anigu waa fahmi waaye maaragtay falsafada ka dambeysa anba saddexdaa garab inay jiraan waayo haddii xusbiga loo dhan yahay oo loo midaysiin dadkuwada leeyihiin daruuri maaha in saddex garab la yeesho. Waxa weeyaan qofku inuu xusbigii maa kale inuu golayaasha kala duwan ka mid ahaado uun marka waxay noqonaysaa in odayaal xusbigii weli leeyihiin oo labadan garab ee kale ee maaragtay dhallinyarta iyo haweenku ay iska noqdaan wax sabootif amba wax caawiyo oo ay iskaga duulaan marka u baahdaan. Dabeetana briishka yare laga gudbay markay doorashooyin ku dhacayaan weeyaan maalintay doorashada dhammaatana looma baahna wax la soo isticmaalo waa la laabaya. Laakiin de hadday maaragtay ay gartaan xuquuqda ay leeyihiin constitution-ku qodobka maaragtay sideedaad farqadiisa koowaad wuxuu sheegayaa in qof kasta uu xaq u leeyahay maaragtay uu la doorto lana dooran karo. Marka qof kasta oo maaragtay reer Soomaalilana oo muwaadin xaqaas uu leeyahay constitution-kuna uu siinaya asaguna qodobka maaragtay 22aad oo kale wuu xusayaa asaguna qodobka 3aad wuu xusayaa aad buu xusayaa muwaadiniinta oo dhan. Dad badan baa isweydiiyo sabab maa loogu baahan yahay haweenku ay siyaasadda soo galaan amba ay uga qayb qaataan. Marka koowaad horta waa xuquuq aasaasi ah oo waxa weeyaan haaf amba waa qayb ka mid ah bulshada oo boqolkiiba 50 in ka badan ayaa haween ah bulshooyinka caalamka. Soomaalilana dee taas unbay la qabtaa. Marka waa xuquuq aasaasi ay leeyihiin oo bulshada ay ka mid tahay. Midda labaad haweenku waxay leeyihiin maaragtay baahiyo ka duwan kuwa ragga ayay leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale dumarku maaragtay arrimaha marka laga hadlayo taranka iyo caafimaadka way ka duwan yihiin ragga. Tusaale ahaan waxaan xasuusanay oo kale waxa aad iyo aad uga hirgashay oo dhaqan xun oo layska qaayibay iska noqotay waddankeena waxaan gudniinka fircooniga la yidhaa. Ninka gudniinka fircooniga waxba kama yaqaano maaragtay nin medical aanba caafimaadka iyo wixii garanaya anba arrimihii bulshada ku jira mooyaane. Marka dee imika waxa hor yaalla baarlamaanka maaragtay kooto amba kuraas la doonayo in loo qoondeeyo haweenku inay si gaara ugu tartamaan. Xubnaha baarlamaanka oo dhan badankoodu maaragtay ilaa iyo hadda dee umay codayn wayna ka soo horjeedaan baarba maaragtay saa u dhex huraamaysa haddii 25 amba 24 amba 30 ay ku jiri lahayen waxaan aaminsan in goor hore maaragtay la baaskareyn lahaa amba la dhaafin lahaa. Tusaale ahaan oo kale FGMPL amba sharci xakamaynayo gudniinka iyo isaguna hor yaalla ma tixgeliyaan inta badan caadi ahaan ragga siyaasiyiinta reer Soomaaliland in waxyaabaha arrimaha bulshada ka hadlaya in waqti amba ay maaragtay iyo tamar iyo lacag ay geliyaan waxay door bidayaan wax yaro maaragtay aad iyo aad u liito oo ah maaragtay labada gudoomiye hoostay fadhiisanayaan may xagga sare fadhiisanayaan may waa la kordhinaya may lama kordhinayo may intaasaa lagu daraya maaragtay uun kursiga wax u saacidaya inay yimaadaan unbay inta badan ka hadlaan. Marka waxaa la aaminsan yahay maaragtay in dumarku ay arrimahaas ay keeni lahaayeen maaragtay meelaha go'aanka lagu gaarayo ayaa loogu baahan. Midda labaad kale midda kale saddexaad loogu baahan yahay haweenku inay ka qayb qaataan siyaasadda waxa weeyaan
muddo dheer iyo ragu maaragtay si manipulate isaga haysteen uu meelaha go'aanka lagu gaaro oo dee waxay noqdeen culture-keen inta badan ba dhaqankeen waa man dominated culture waa culture inta badan uu sida labeenta soo dulmartay maaragtay afkaartii ragu marka waxa la doonayaa afkaar jilicsan oo aad u wanaagsan oo bulshada u danaynaysa oo haweenka ay leeyihiin inay ayagina dee maaragtay ay ku tabarucaan ay contribute gareeyaan midda labaad ee kale dee dadka caadi ahaan shakhsiyan amba rag ahow amba dumar ahow waa la kala duwan yahay dadku waxa weeyaan waa very unique and very special marka waxaa la doonayaa qof kasta oo dee maaragtay group gaara matalayo oo fikrad gaara aaminsan inay contribute gareeyaan amba ay ku deeqaan ay keenaan afkaartoodii si horumar maaragtay waara oo dhammaystiran oo dhinacyo badan leh oo laga baaraandegay loo gaaro sababahaasa iyadana maaragtay loogu baahan yahay in haweenku ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda ta kale ee loo baahan waxaweyaan imika waxa la isweydiinayaa ummadda soomaalidu waxa aad iyo aad guud ahaan u halakeeyey oo dhulka la galay in maaragtay maamul xumo iyo hoggaan xumo iyo maaragtay dowladnimadu aad u liidata marka dumarku laftoodu maaragtay markaad la sheekaysatay saluug badan bay ka muujinayaan arrintaas marka waxaad moodaa inay maaragtay fikrad cusub ay hayaanay leeyin bar dowladnimadii idinkii idin tijaabinaya bal annagana hadda marka iyagan na eega oo na tijaabiyo dee xaqna uu leeyay in la tijaabiyo maaragtay ay markooda ayagu doorkoodii ay ciyaaraan oo saaxadda siyaasadda loo daayo bal dee laakiin waa arrintu maaragtay waa istiidilmo marka qaar baa dee lagu dooda inay arrintu arrin diiniya tahay oo dumarka la doonaya inay guryaha joogaan dee xilligan casriga ana maaragtay marka laga hadlo dhinaca diinta dee waxaa jira ummado dhan oo ay guushooda aakhira iyo ifkaba ay u ahayd gabadhi hormood ay ahayd balqiisoo kale waa taariikhda ayay maaragtay ku taala islaamku weliba dee ummaddaasi way badbaaday maaragtay if iyo aakhiraba way ku liimaaneen marka haddii la leeyahay uun qoom kastoo ay gabadhi hogaaminsaa way guuldaraysanaya arrintaas waxaan malnayaa xagga ilaahna practical bay ka tahay oo balqiisa tusaale inoo ah dee qoysas iyo ummado dhan oo guulaystayna waa la garanaya tusaale ahaan waddamo badan baa jira ay hogaamiyeen maaragtay dumar oo islaam ah oo tusaale ahaan oo ay ka mid yihiin bangaladesh ay ka mid tahay oo ay ka mid yihiin waddamo kale oo badani ayaguna maaragtay dee waddamo badan oo dee ayaguna kristan oo aynu maaragtay xagga horumarka caadiga ah wadaagnaa way jiraano gabadhii dee gabadhii ironic lady la odhan jiray margaret tacher ingiriiska oo kale imika germany oo dee waddanka ugu dhaqaalaha badan yurub gabadh baa xilligan hogaaminaysa waxay la tahay laakiin waa dood furan maaragtay in haweenku inay siyaasadda ka qabaataan inay muhiim tahay aniga taasay ila tahay sidoo kale waxaad noo sheegtay inaad qortay bug la idhaahdo safarkay haweenka buuggaasi bal inuu ka hadlayay iyo waxyaabuhu taabanayo buugga malaha hordhicba inagu yar wanaagsanayd laakiin ma doonay ku tigaalo buug wuxuu ka hadlayo buug khiyaala amba waa mala awaal maaragtay aan 2008 mar aniga oo hawl shaqo u socda booqday dhakhtarka adna maternity hospital ama dhakhtarka maaragtay arrimaha caafimaadka haweenka la xiriira ee adni ay dhistay islamarkaana ay maamusho marka waxaan kula kulmay tiro ilaa iyo maaragtay 2-8 meelahaas ah oo ka yimid gobollo kala duwan oo soomaalidu degto oo ay ka mid yihiin kililka shanaad marka gabadh ka midaba maaragtay diiftii iyo intaayadii ay qabtay baa isoo jiidatay marka gabadhii waxaan ka hor intaan gabadha la kulmin adiyo aad nagii sheegtay in ilaa iyo dumar wax in yar boqol ka yar ay u sameeyeen qalliin fudud oo la xiriira waxaan loo yaqaana fistulaha amba isku furanka marka dumarku tusaale ahaan oo kale meel fog oo adeega caafimaad ka fog ay ku fooshaan waxyaabaha yimaada inta badan waxaa ka mid a inay isku furmaan marka mid ka mida dumarkaas oo cusbitaalka yaalay ayay isoo jiidatay maaragtay jawigeedii marka waan wareystay markaan wareystay dabeetna waxay ii sheegtay in ay maaragtay cudurkaasi uu ku dhacay amba xaaladaas ay la kulantay oo ay isu furantay oo 2 sano ay maaragtay ay isu furnayd marka kaadi iyo saxarada ay isku daraysay marka ninkeedii ay saa ku kala tegeen qof kasta oo soo agmarana maaragtay uu ay moodaysay markasta oo amba sankiisa taabto amba uu kasii jeeso inay usoo urayso oo xaalad nafsiga soo wajahday markaasa waxay igu dhalatay inaan maaragtay bal aan sidhi arrimaha noocaas oo kale ah hore waxba loogama taataabane
way istaahilaan inaad xogaa wax ka tilaado marka buuga arintaas isku dhalay igu dhalisay marka arintu waxa buug ka hadlaya inta badan isku furanka iyo waxyaabaha keenay ee caafimaadka iyo dhaqanka iyo bulshada oo maaragtay ishuwan marka gabadhii inta badan dee shakhsiyad hal abuuraan la imanaya oo dhab ahayn oo qof kasto xaaladaas oo maray ku saabsan marka xaaladda iyo shakhsiga maareeyta hal abuurka ku dhisan ee anigu aan soo mal awaalayo waa gabadh soo furantay la nacay la furay oo maareeyta markii dambana hadana magaalada ku dambeysay marka nolol abuurtay marka waxaad moodayna buugaasi isugu jiro de xog maareeyta in miyiga iyo xaaladaha jira ay ka warramayso mar marka qaar waa dambaal wada hooyo maareeyta ku fool qaaday meel saxara ah oo aan adeeg caafimaad ka jirin fariin ka wada marna wax weeyaan maareeyta marxaladii aad kayd ee ay gabadhaasi tusaale ahaan gabadh kasta ama qof kasta marxaladda soo maray oo laga warrami karo marka dambana waa hiddiiladii iyo ilihii ay heshay maaragtay ee dhiirigelineed iyo siday markii dambe u guulaysatay waxaan ka dhigay markaa qofkaas malacwaalka ee abuuran inay marka dambe hay-adaha qaramada mudan meelaha ugu sarreeya ay maaragtay maamulo ka noqonayso arrimahaas markaa ka hadlaya dee waanan buugga marbaan idinla wadaaga adii hay-adaha si qoto dheer laakiin waxaan doonaya inan yar aan bal si yaroo kooban iyadana uga hadlo caadi ahaan horta dee wadamada la yidhaa haweenku way ku nool haweenka ku nool baa ugu ayaan daran waxaa ka mid a wadamo islaam ah tusaale ahaan sida yeman oo kale yeman waa wadamada ugu liita xagga arrimaha haweenka adduunka xilligan marka la eego yemanna waxaynu wadaagnaa waxyaaba badan oo muslimnimo ah waxyaaba badan dhaqana oo xagga oral society waxaasaynu wadaagnaa laakiin xagga kale marka loo eego labaatanka wadan ee ugu liita afrika inta badan kama mid aha laakiin waxay ka mid yihiin saddex ugu sarreeya iyo ka mid yihiin afrika tobanka ugu sarreeya ayay ka mid yihiin marka waxaad moodaa xaggaasoo kale hididiilo odhanaysa maaragtay in dee reer somaliland amba ummadda soomaaliyeed horumar bay ka gaari kartaa arrimaha haweenka ayaad moodaa tusaale ahaan oo kale waxaan loo yaqaano in sustainable development goals oo 15-kii shirkii qaramada midoobay ee lagu eegaya hadafyada guud ee adduunka hadafka shanaad inta badan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha haweenka iyo genderka taas waxa la aaminsan yahay haddii aan arrimaha haweenka maaragtay wax badan laga qabanin oo ayna ka qayb qaadanin go-aanka oo ayna ka qayb qaadanin maaragtay horumarka oo ayna ka qayb qaadan dimuqraadiyadda oo ayna ka qayb qaadan doorashooyinka inaan horumar waara oo wanaagsan aan la gaari karayn maaragtay marka dee dadka reer somaliland iyo ummadda soomaalidu ayaguna taas aaminaan haddii aad tidhaahid haweenkii ma doonayo inay ka qayb qaataan siyaasaddii arrimihii bulshada dhaqaalaha waxay ka mid tahay inaad tidhid waa anigu waxaan maaragtay waxaan doonaya inaan noqdo qof maaragtay dee dagaal ku jiro horumarineed oo maaragtay gacan keliya doonaya inuu ku dagaalamo dadka kalena maaragtay gacmihoodii oo dhan ay shaqo geliyeen marka taasi dee logic amba maaragtay macquul ma aha talabaadee kalena waxa loo baahanya inaynu maaragtay dee wadaado amba dad kun sano ka hor amba 600 sano ka hor fikiray oo wax isku raacay oo dadaalay inaynu afduubnaano oo aynu xidhnaano maaha imaka wacyiga iyo maaragtay dee deegaankan ku nool waa inaynu inagu maaragtay intaynu fikirno aynu isula nimaadnaa nidaam saxa oo ina hagaya oo horumar loo dhan yahay oo loo midaysan yahay oo inclusive society waxaan la yaqaan aynu la nimaadnaa iyadana waa muhiim midda labaade kale dee waxaa loo baahanya institutionistka waaweyn wadanka amba hay-adaha waaweyn ee wadanka go-aanka ka gaadha imanka tusaale ahaan oo kale kuraasta loo qoondeeyo haweenka ee baarlamaanka horta alla oo keliya laguma gaari karo in haweenkii maaragtay ay kor loogu soo qaado inay ka qayb galaan arrimaha siyaasadda laakiin waxaa jira dhowr hab oo iyadana maaragtay la shaqo gelin karo tusaale ahaan oo kale inay xusbiyadu ay u qoodeeya kuraas gaara kuraastaana mar hadday doorashooyinka lagu galo waxaa loo yaqaano proportional system ama proportional list liiska inay xagga ugu horeysa musharaxiinta ugu horeeya 30% inay ka dhigaan haween ay soo geliyaan marka waxay u badan tahay 30% in haweenka liiska hore kusoo jira in la doorto oo janis badan bay haystaan haddii xagga hore lasoo geliyo oo ah wax xusbiyadu ay samayn karaan waana habka loo sameeyey dimuqraadiga inay maaragtay aynu kaga guurno maaragtay habkii cadaalad darada iyo discriminationku uu ka jiri jiray hadday habkaa keeni kari waayaan de waxa loo baahan yahay maaragtay habab kale oo dee adduunku horumar ku gaaro waxa loo yaqaano social movements amba dhaqdhaqaaq bulsho oo weliba qaabkan loo yaqaano reform
movements in haweenku sameystaan grupo ay isu tagaan haweenku waa kuwa ugu badan ee codeeya marka inay maareeyta xitaa codeynta laftooda qaadic karaan oo aanba ay la galaan agreement xisbiyada laftooda ay dhahaan ka de maareeyta number badan anaga nasiinaya ee siyaasadda maad haweenka dhirigelinayaan u codeynayna laakiin haweenku iska daayaan maareeyta in la isticmaalo oo ay maaninba u ololeeyaan cid gaar ah laakiin waa inay tashadaan haweenka xisbiyada ku jira oo ay isu yimaadaan oo ay yeeshaan kooxo wada shaqayn leh oo doonaya hadaf guud oo haweenka ka dhacay. Hadafka guud ee haweenku waa hadafka guud ee ummadda. Dadka qaar baa yidhaahda way la yaabayaan waa nin ka hadlaya arrimaha haweenka iyo hal dhiirigeliyo kor ha loo qaado. Laakiin mushkilad haysata qayb ka mid ah bulshada waa mushkilad guud oo haysata ummadda. Tusaale ahaan oo kale. inta badan inaga waxa qaarib noqday dhaqankii maalinta ragga iyo afkaartii aad uga buuxda meeshii laakiin waxaad moodaa ma aha taasi qoto dheer loogama doodo oo looma soo qaada dhigo gobollada qaar imaka oo barigaas oo kale oo beeyadu ka baxdo in haweenku ma dhaxlaan dhirtaas waxa dhaxla uun rag dad muslimaana waa nahay boqolkiiba boqol haddana hab sax maaha haddana dhaqankii weli waynu maaragtay waynu abreshiyeed garaynaa waynu soo dhaweynaynaa waynu u riyaaqaynaa laakiin qofka maaragtay sida dee maaragtay macquulka u hadlay yidhaahd may habkani ma waxay ku noqonaysaa wax qariiba dee mushkiladna ma laho dhaqanku inta badan iska caabin buu leeyahay oo maaragtay iyada oo ambiyadu ay wadaan wax maaragtay sax ah iyo haddana odhan jireen maaragtay waxaan ka soo gaarnaa baha iyo waxaasay odhan jireen mushkilad ma laho resistance-ka ugu leeyahay dhaqanku markaan waxay la tahay deeana haweenku ka qayb qaadashadoodu muhiim tahay dhowr habna waa lagu caawin karaa in kootadaas oo kale la horumariyo kootadu maaha tan maaragtay legislative koota waxaan loo yaqaanaa amba kootada maaragtay baarlamaanku in constitutionka iyo electoral lowiska lagu soo daro laakiin xisbiyada ayaa ka qayb qaadan kara sidaana waxaa sameeyey south africa waxaa sameeyey sweden waxaa sameeyey wadamada nordic countrieska amba scandinavian koo dhan way sameeyeen waana inta badan waa lagu najaxay jili america oo kale jili baa tusaale loo soo qaataa ayaguna way sameeyeen maaragtay xitaa waxaa loo gudbin karaa baarlamaanka waxaan jeedaa commissionka doorashooyinka amba guddiga doorashooyinka haddii ay ku jiri waayaan liis kasta oo musharaxiina loydiin soo gudbiyey boqolkiiba soddon amba shan iyo labaatan haween joojiya ayaa la odhan karaa oo wax la isku raaci karo tusaale ahaan oo kale inaga waxaan wax badan iyo dhaqan wadaagnaa wadankan aanu jaarganahay dee soomaaliya jamhuuriyadda soomaaliya imanka haweenku waxay marayaan boqolkiiba maaragtay afar iyo labaatan in ka badan ayay marayaan maaragtay golaha sare iyo golaha hoosaba marka dee wax inaga inoo diiday inkastay ka faa'iideystaanayo xilli kala guur oo haweenka layla xilliga transitional periodka way ka faa'iideystaan maaragtay kala guurka laakiin inaga maaragtay xilligii dee maaragtay la shirayay beeluhu ay shirayeen haweenku aad ma involve laguma ahayn laakiin xilligii guurtida la sameeyey madaxweyneena xaaji ibraahim ciyaal la doorteyna markaasaa loo ogolaaday in observers amba indhaindhayaal korka kala socda ay noqdaan markii dambe dee ururadii maxalliga ahay soo badanyeen waxay ku yeesheen door badan bay ka ciyaareen marka intaasaan ku soo koobi lahaa wax kale su-aalaadisaba aad weydiin karo caqabadaha haysta iminka ah in haweenku inay dee ay ka qayb qaataan siyaasadii waxaa la odhan karaa waxa iminka ugu muhiimsan dalkeenoo kale caqabada dhinaca dhaqanka iyo diinta markaa sideebaa la isku waafajin karaa maadaama dumarkiina ay dee raggii ay ka baawar badan yihiin ay amarkii u hayaanoo xaggii dhaqanka iyo xaggii diintaba ay usoo qaadanmeeshaminawaxkhiyaaraadhaba diintu caqabad kuma aha normale waa very clear taas arrintaas u caddahay diinta markaynu ka hadlayno marna waa diintii rasmiga ahayd kitaabka qur-aanka kariimka iyo inta xadiis ee saxeexa ee laysku waafaqsan yahay marka laga hadlayo arrimaha haweenka dee taana waxay leedahay maaragtay mushaaqi iyo wadaad iyo dee oo maaragtay laakiin inkastoo furan tahay oo dee maaragtay research iyo cilmi baaris la samayn karo intaan anigu indhaindhaynayay wax caqabada oo ay diintu rasmi ahaan marka loo eego ay ku hayso haweenka ma jirto waayo haweenka diinta waxa usoo degtay furqaan maaragtay kitaabkeenan wuxuu soo deeyey haweenku aada loo cadaadiyo oo lagu tacadiyo oo culays la saaro markaa maaragtay xorriyadoodii si haweenkii loo soo celiyo qaybay ka ahayd oo nasteex ayay haweenku ahayd odoo adiga xasuusta waa talaydaa taariikhda cumar bunkhadaab oo inantiisa ay garka ciidda ka tumaysa iyo haddana maaragtay godkii lugaas ilaa loo qoray haddana cumar bunkhadaab waad garanaysaa dhinaciisa kale markuu muslim noqday suu noqday marka waa tusaale in tusaalahaan balqiisana waan kuu soo qaatay dee la tashaday la yidhi maaragtay ayd raggii oo dhan isugu yeedhaytid maxaanu samaynaa waa titri research soo sameeya bal qofkan aynu doonayna inuu la dagaalano ma qof arrimo maaragtay adduun doonaya mise waa qof ay ka daaco tahay markay soo ogaadeenna ka daaco tahay oo ku rag yidhi anaga nacabar dagaal baan gelaynaa
رجي واتي عقل عريسي كتير ما أنا إذن كوب أرين تعطي ساس ماه إلى هنا هو مخرات فرد مركي دم ولا سكر عاد القيس يدينا يقوم كي هو جامس دبتنا جيسو دبتنا آخري إف كيبا وكل معنى وواحد براكتيكالا ده كونت معرفة تجس كي براكتيكالا تقولي اسمه تيجان أنا قم بفهم كيرن معرفة كالبسي وإنه يهد لكن ده أرنت وقلا جار وده دو يدين أوح كلاس وعن تدك فهم كودا يدين تصدر رسمي أهانتها وقار إن مدى كلا يدين تأد كي أد كده معرفة ما أنت لينو بير لحصول ده كان عربيت يا من مرك قار لينو ديمية معرفة ما ما كبد وعبصون ينان إلى هذا السد عصون شو ويا سدي لهين ويا يعني أنا أمسن وأنا شابنا لكن كاسد مدى مرك أنا مرك قار إن جري أو وقالب نقطة أو مرك قار دين بالله قعدت تدق وقعتان لكن مرك لما قضية ست وصل لسقوري ما دو واحد بينه جديد إنه هو أنك سياسة إن لش أي كقاب قران أنت أنا وعلم بارسان سمين يا رمح رمان كل حد دمان عرق لكن ده هو فكرة ضل كل دوان أو لسك جهر من كرا ولا قد دودي كرا حق دقنك وعقب الدوجين إن دقنك أنت بدن ده إلا أي حد واحد إنه حرف ليه ما رجت وضياشي ما حدق ماتك وجو أمي أجونا قابك إيه ما رجتي كلرك أم بما رجتي ميدبك إيه قابك أيران دون تسياسة أو إنه سمايسنين كجو حسبيدا إنه سمايسنين إنه كجورنا هبكات لكن حسبيدين أول هول قريانونه واحد نقدين انقلب استعمالنا سدم شرطي تون كوكلا تاس لو واحد بعد أدون ك ما رجتي إنه كجدين إنه ما كنا نقول ما رجتي ستيرة ديرا ما رجتي إن قضانا كم نقول إن تود ماذا أفريقيا إن واحد وداعنا سدى أي هرمركا أي أوجهارين حاجة عرمها وينك أو واحد إنه أديك سنكرنا إن نوع كراء ماركت دينو فيتف أم بقى عيدي عصبنا وين لا إيمان كرنا أنا بحيلة تي نمبر ون هرت هوينكو إن الرجع دين تقطع بفريستان معها وإن أي هوينكو هلان تد مفديا أو هوينا أفضل وضع أو أي دقيستان أو أرموه مصير الدين تلحرد أي كدقيستان سبب طاح ما أنت عدي إنن إنن ترتميان ده هدي عن كبدي يعني بدين توان أديكسنا يا سان ماركت أي كبردو أي سكت شوكتان صباح حتى ما صوت بحنا تاسع حقيقة لكن وأنا يعني تاعي عشان طلبات بحويان وأنا حوينكو أي عشان مدو جود أو سكتوبان أو أي ملكو دجاريان وهدف أي ليهين وأنا حوينكو أي حق خراسو مريان لذين تحوينك تتك أقان تلا أكرت تلا أما على وين حق خراك هنا إن حوينكو أنا تزعل هانا وكلا أنت بدل ما حكمت على أي حاجة شرعية إما كهرمر وين بيك صميني وإن أي حاجة شرعية يعلم بارستة آدم فرف رجوع هذا أنا كله بيشان وأي علم بارستة حاجة شرعية دي كنتي والحي بالرقبة مارك أنت سكوت دوين سلي دونان أي أوديجان مركز أنت أنا يجون وين أد أي وود سارة نظام جدا مارت السياسة ده إن هؤلاء كإن كل لوق هذا كقبل كل السياسة ده أيجون وين شقق ليه أم بها تقاب كان لوق وانتين يكراس كاره هؤلاء كنا كتر تمام aan baa noqot maareeyta in kor loo qaado yeenan de loobin ki yarfon kasing in loo dood oo loo hadlo ay galaan ayagu in ta kale wax weeyaan tusaale ahaan kale weena haweenku ay ayaga dhexdoodu ay abuuraan waxaan loo yaqaan fundraising programs hub ay ku urursadaan lacag oo ay ku helaan tusaale ahaan kale weena haweenku tusaale ahaan ay hawl geliyaan ee maareeytay in shuruuc la ka hadlaysa xagga international conventions ee maareeytay discrimination ka ku sameeyayna inay oo the constitution keenuna oo asaguna ay isqaateen oo la aqbalay ayaguna inay akhriyaan oo aad u eegan weeyaan in talabada kale waxa weeyaan haweenka inta badan caadi ahaan waa inay bal maaragtay hawl geliyaan meelaha academic institution iska meelaha lagu barto dabaleen research in cilmi baaris la sameeyo aad ayadana looga shaqeeyo haweenku tusaale ahaan kale waa inay yeeshaan maaragtay in waxa loo yaqaan spaces rag waxay leeyeen spaces ragu tusaale ahaan kale meel ay ku kulmaan oo ay go'aanka inta badan xisbiyada dhexdooda ay xafiisada go'aanka lagu magaaro meel ay ragu ku qeyraan bay ku soo gaaraan guriye isugu yimaadaan laakiin space gas ma la eeneen tumarku marka space gas yani in dadka qaar qalad fahmaan ma aha malee maaragtay meel sida ragga oo kale balwadeeyo wax ka sameystaan in saal loo isugu yimaado laakiin space fiican amba goob fiican oo dumar ku wada sheekaysan karaan oo ay sheeko ku wadaagi karaan oo go'aamadooda masiiriga aqooseya waa inay helaan oo ayagu ay isku weydaarsadaan sheekooyinka noocaas ah ee maartay bulshadii wax u taraya haweenku waa inay tarbiyada xagga qoyska marka laga yimaado waa inay midayaan ay
baraan caruurta inay rag iyo dumar isku mid yihiin. Inta badan waa halka ay ka soo baxdo dhaqanku uu ka sameeyo qoys. Haweenka ma qaba wax la doonayaa deekaas waqti dheer ba qaadanaysa inay inanka iyo maartay inanta u cadaalad sameeyaan oo ay baraan inay waxba kala isdheerayn oo isku mid yihiin. Taasina waa in ayada la abuuro oo dhaqankan maartay rag iyo haweenku way kala sareeyaan. Dee way isbuuxinayaan rag iyo haweenku midna uma kala sareeyaan. Haddii haween la waayo rag maartay qiimo ay leeyihiin ma jiraan. Haddii haween la waayana ragu qiimo ay leeyihiin. Markaas waxa weeye waa reciprocal relationship. Marka xiriirku meelna uma faal, meel qaarna ma qiimo badna, qaarna ma qiimo yara. Qaarba qeyb meel bay qiimo ku leeyihiin. Dee dooda taaganna inta badan un laga eego xagga aqoonta heerka sare ah oo la eego nafsi ahaan haweenku maxay qaban karaan, falsafad ahaan la eego waxa la aaminsan yahay maaragtay in haweenku at the same time amba mar keliya inay hawlo maaragtay mar wada socdayna qaban karaan oo kaga awood badan yihiin xagga ragga, xagga nafsiga marka la eego maaragtay oo dee cilmi baaris la sameeyo. Laakiin haddii aynu idhaahno dee dumarku way jilicsan yihiin, waxba ma qaban karayaan, waxa weeyaan waa natiijadii dhaqanku abuuray. Unbaa maaragtay sidii muraayaddii reflection nagu soo noqotay, dabeetana tii unbaynu rabaysanay. Waayo dhaqanku marka hore dadkaa sameeya, marka dambena dhaqanka dadka sameeya, isagoo marka ku samaynayo doonayo kolbasadu doono marka dambe. Laakiin dee maaragtay dadku marka aqoon iyo critics iyo naqdi la yimaadaan waa in dhaqanka dib baa loo samayn karaa. Maaragtay haddii dhaqankii dib baa loo qaabayn karaa markaas. Anigu waxaan maalin markaas intaas waa la samayn karaa. Ta kalena dee hay'adaha maaragtay ka shaqeeya arrimaha haweenka amba ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada waa inay ka run sheegaan. Oo tusaale ahaan arrinta maaragtay in mashruuc yar iyo waxaa laga dhigo maahay. Waa in maaragtay dadka ka go'naato oo diiradda la saaro oo si qoto dheer loo lafa guro oo wixii innaga maaragtay bulsho ahaan faa'iido inoo ah dee la soo horumariyo waa in laga run sheego oon la baqanin maaragtay oon la is odhan dee arrinta maaragtay arrin controversial ah amba arrin muran badan baad dhex gelisaa. Waa in qiyamka iyo maaragtay iyo ikhlaaska la muujiyo oo aada loo soo galo. Anu marka waxaan aaminsanay in haweenku any position inay level kasta oo siyaasi ay qaban karaan wayna tahayna qabtaan xilligan. Oo waxaan u malaynayaa dee raggatooda aragnay dumar talana laga deebaa mala arrintu ay maraysaa. Dumarka taladooda weyn aragnay oo inta maaragtay meelo badan baa laga arkay inaan la arag maaha. Laakiin xagga waxa laga hadlayaa mustawaha siyaasiga ah inay ayaga yimaadaan oo meelaha ugu sarreeya xilligan maaragtay aynu musuqmaasuqa iyo maaragtay iyo cadaalad darrada iyo takoorka aynu aada ugu sii fogaanayno. Waxaan u baahanay maaragtay in bulshadii dhinacyadii dhallinyaradii iyo dadka aqooyinka haweenku keliya ma macnaheedu maaha in haweenku fiican yihiin ragguna xun yihiin. Laakiin waxa weeye war dhinacyadii kala duwanaa ee bulshadu ay lahayd kama maarmi karna waynu wada shaqo gelino. Dhinacyadii bulshada waxa laga qabanayay dhallinyarta, laakiin dee haweenkuna kala duwan yihiin. Haweenku maaragtay qaar baa maaragtay dhaqaale haysta, qaar dhaqaale ma haystaan, oo xagga dhaqaalaha maaragtay tacaddi uu ka jiro. Oo dee maantaba dumar waynu aragnaa marka qaar dee musuqmaasuqa iyo corruptionka samaynaya waynu aragnaa. Marka arrintu maaha sidaas, laakiin waxaan ka wadnaa un dee bulshadii dhinacyadeedii badnayd oo 150 in ka badan ah hala shaqo geliyo kama maarano. Waana muhiim haddaynu doonayno horumar dhab ah. Haddaynaan doonayno horumar aan ciyaar dee ku jilayna bahashana sidaas maaragtay biyo batalaqdaas ayay dee arrintu noqonaysaa. Maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarka bulshooyinka oo ay horumarin karaan bulshadan, bulshooyinka intiisa farabadan ay haweenku kaalmo farabadan ay ka qaataan, waxaa jira dumar farabadan oo ku hamiyay inay arrimaha siyaasadda soo galaan laakiin ayna u saamixin. Maxaad dumarka kula talinaysaa si ay fikirkooga uga mara dhaliyaan? Dee dumarkaas waxaa la qabaa un maaragtay dumarka haween weynaha dee adduunka bay wax la qabaan. Marna dee waxay la qabaan haween weynaha dee islaamka, marna waxay wax la sii wadaagaan haween weynaha maaragtay afrikaanka, marna dee haween weynaha soomaaliyeed, marna kuwa reer somaliland. Wax kasta oo guudan kula taliyay kuwii kale siyaasadda ku jiray baan dee kula talinayaa. Laakiin waxaan u baahanahay haweenku qofka doonaya markuu dadku tiro yar yihiin ay doonayaan inay wax ku soo biiraan waa in inta badan inta labeenta ah la soo horumariyo oo la shaqo geliyo maaragtay kuwa laisleeyay way ugu mudan yihiin. Tusaale ahaan oo kale goli deegaanka ee u dambeeyey doorashadii ka dhacday niman dhallinyara baa soo galay. Nimankii dhallinyartaa dee jawaabaha ka soo baxaya dadka sawir fiican maaha. Haddaynu doonaynay in haweenku si rasmiya oo maaragtay qoto dheer ay wax uga qabtaan waa inay soo horumariyaan kuwooda maaragtay labeenta ee wanaagsan ee aqoonta badan ee qiyam kale ee dowladnimada garanaya ee maaragtay aqoontooda heerka sare ay tahay waa inay kuwaas soo horumariyaan.
إن قبل دوني سهان كله دوني سن سياسة كغيب قاعد توان بس سياسة كوسوا بيرتو إن وأنا أدور واحد كفكرتا إن مر عن بور متجي أو عن ماركتي دادو قبتي مدح رقمات كا يهوين كا يحسب يا سياسة ده نين كسوا قيب قلب حقولي إن مدون يعني إن أنت قويس كي جنب قبيل كي كسوا جدا إن أدو بارلمانك لكن واحد دوني إن أدو كل حد يجاك كل حد يجاك كل حد حياة بير أوه سويا لكن هذا تسرق يا سكوار كي سكوار مركب عندي تسأل شو هوين meeshan ma waxaan u geeyayna baarlamaanka amba golahan ee maareeyta wakiilada in dadku xal baabo oo la dhaco oo la istilo mise horumar guud oo bulsheed jawaabtu ay ahayd ma siday ahaan lahayd mise sidee tahay hadda siday ahaan lahayd wax weeyaan in day horumar aheyn doonin laakiin ma ku wax weeyaan uun maareeytay de hal kala sad bursado oo hal is dhaco hal is boodo in arintu wax weeyaan markaas aan la fahmin in madamo gabadho ay tahay ay ka mid tahay bulshadii oo laga yaabo in gabad qiyam loo wanaagsan oo dareemaysa wax ka duwan ragu waxay dareemayaan oo qayb dhan oo bulshadii ka mid ah ay mataleyso qaybtaasina ay baahiyo gaar leeyihiin in loo wada fikiro meeshan la ismaaragtay horumar guud oo bulshadii baa la doonayaa in la wada qabto markaa way ka baxaysaa meesha maaragtay ninkii oranayay waxa lagu soo xado qofka doonaya maaragtay in maaragtay meeshan deey masuqmaasuq iyo dhacdhac la helo aroortana ka cabanaya biyo la'aan aroortana ka cabanaya waxbarasho la'aan ka cabanaya ma hayno deyn weydiyo marka aan waxaan soo dhan lahaa dad dumarka maaragtay aqoonta leh qiimka wanaagsan leh horumarka ku go'an yahay in xagga hore la soo mariyo oo ay meesha kaliya lagu soo biiri karo xisbiyada siyaasadda inkastoo xisbiyadii siyaasaddu hadda hababkeen u samaysanay qaabkeen ugu talagalay ayna boqolkiiba sagaashan garab marsan yihiin laakiin haweenku waxaan oran lahaa hamidoodaan ha isu tagaan maaragtay afkaar iyo fikra cusub ha keenaan cilmi baaris ha sameeyaan qaybta shuruuc iyo sharci dejinta ha ku biiraan waxaan u jeedaa qaybta maaragtay sharci yaqaanada iyo looyarada ha ku biiraan doodahooda ha la yimaadaan meel kasta wax laga hadlayo codkooda ha keenaan ayagoo maaragtay ixtiraamaya waxyaabaha u baahan in la ixtiraamo oo iyadana la xushmeeyo marka laakiin haweenku waxay u baahan yihiin nambar fiican in siyaasadda kasoo qayb galaan nambar aqoon in siyaasadda kasoo qayb galaan hablaha maaragtay female academicians kamba jaamacadaha ku jira inay cilmi baaris ka sameeyaan ba u baahan yihiin guud ahaanba daawadeelinta waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaad walba hal mar aad ka daawataan star tv xaruntiisa guddu telefishinku ku leeyahay magaalada hargeysa daawadeel sidaad wada daawanayseen barnaamijka caawa waxaa igu marti ahaa khadir iimaan isku xidhaha hay-adda undb iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada waxaan idii soo tabinaysay anigoo ikraan mahad xasan ikraan shamaakh toddobaadkan toddobaad lamid intaynu ku kulmayno waxaan idigu dhaafaynaa aniga iyo khadir iimaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu